بسم الله، السلام عليكم. شركة واحد كو قاعدين دونا قاب كلو ديكريو ايديو غا كلو تشوغو برنامج كن كامتاسي استوديو. هذا كامتاسي استوديو ما كان 10 دان كو دوغناي اما فيديو غي كو دياريناي كامتاسي استوديو مرحي نو سو قادنا ميديا نو كو سو ترسنا ان دوان انو ان كو شقينو سدي عادي هي وان دحكينا تايم لينكينا ما كان تايم لينكينا دحكانو فايل كو وخ كو بي هي لبا قيبو waa maqalkii iyo muuqaalkii. Maqalkani waa codkii aad duubtay dadku hadlaysay markaad barnaamijkan wax record gelinaysay. Sidoo kale halkan waxaa la socdaa muuqaalka audio kale tan kaasamex dhexmu noqdeen audio kale halka kusoo biiray kaasi oo ah system audio sida halkaaba ka muuqata kaasi oo ah system audio. System audio gu waa kombiyuutarkaaga waxaad ku dhageysanaysid ama warning-ka kombiyuutarku iyo dhawaaqa uu kombiyuutarku sameeyo hadaba si aad u edit karayso audio-ga waxyaabo badan ayaad isticmaali kartaa barnaamijka Microsoft Project. Waxaad arkaysaa inuu suuq yar ku jiro. Hadaba si aan u edit karayno oo video wax uga bedelno waxaan isticmaali karnaa audio effects-ka inagoo tagnay oo audio effects-ka markaan joogno noise reduce baa jira aan ku soo tari karno. Noise reduce-ka waxaan dul saari karnaa waa labada audio, waa system audio-ga iyo audio-ga dibadda aad ku duubtay microphone-ka iyo waxaad ku duubtay. Soo kale inoo ogolaanay inaan muuqaalka dul saarno muuqaalku noise remover uma baahno muuqaalku dib u bilaabno dhageysano. Chapter-kan waxaan ku qaadanaa codkii ama shuruudii qandeed way ka yaraatay. Sidoo kale waxaanu samaynaynaa zoom baan soo dhahaynaa si aanu arki karno codadka inuu kala fahmi karno eri eri oo inkasti meel kasta waa hal eri ay tilmaamaysaa oo intaan hadan dhageysano ka marka waxyaabaha qaladka oo kale intuu kale waa iska saari kartaa adigoo isticmaalaya markaad highlight garaysid labada dhinacdu ka jiijiidaya waxaad isticmaali kartaa control set waad ka dhex saari kartaa meeshiiba meenay mouse-kaaga oo dhadhaya qaya ayaad rabtaa inuu sii muuqdo laakiin codkaas meesha uu ka wada bixin oo meeshaas faariq noqon laakiin uu codkaas aamus noqdo oo halkii qofku odhan lahaa uu iska aamusan yahay laakiin fiidiyoogii intii kale la shaqaynaya una iswiidaarinayna fiidiyoogii iyo awaaqii markasta oo fiidiyo audio-ga wax ka saarisidna waxaan kula talin lahaa inaad fiidiyooga ku mashkaraysid sababtoo haddii kale aad codka oo keliya uun inka dhex saartid wax isweydaarin karaa fiidiyoogii iyo codkii way isweydaarin karaan markaa waa inaad ilaa fiidiyoogu highlight karaysnaadaan markaad split ka sameynaysid ama codkaad wax ka dhex saarisid qayb ka mid a. Sidoo kale waxaanu samayn karnaa niri audio silent ayaanu kusameyn karnaa intaas uga iska aamusan tahay waxna ka maqli maysid. Sidoo kale waxaanu samayn karnaa audio ayaan kusoo dari karnaa inaan ku isticmaalina libraryga audio-yada ku kaydsan. Libraryga wuxuu leeyahay qayb sectionkaas music track la yiraahdo kolba kaa doonaysid dhegeysanaysaa dhamalkeeg adoo siinaya dhageysan kartaa kaa doonaysid mid kaa doontidna waad kusoo darsan kartaa halkan oo ah sida aynu u format gelin lahayn codkan uu qaylo dheer yahay waad iska gaabin kartaa adoo isticmaalaya kun marka uu soo galaya aada hau gabnaado codkan kuu soo galaya soo yaro kordho kolba. Bismillah, assalaamu calaykum. Waxaynu bilaabaynaa jabtarkii toddobaad barnaamijka Microsoft Project. Marka dambe codka wuxuu ku sameynayaaba codkii inuu kaa qariyo markaasaad kaana waa iska gaabin kartaa oo meesha doonsa inaad gaabisada ayaad ku dhufanaysaa audio pointi kadib waad iska gaabinaysaa codka ilaa iyo codkaagu halkuu ku dhammaanayo ayaanad gaarsiin kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa markuu fiidiyoogu sii dhammaanayo sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad codkaaga meelo badan ka bedeli kartid oon halkan ad point ku dari karno aanaan kor u dallacnayn
بوينتي يا ار بوينتي كان حاجة انا كده تاري كده ار بوينتي فتقول فايد اوتشنال كده كده يعني فتقول سي دمارو مركو سي دمانيه هو ال سي يراو تانا وان سمي كنا وقت مركو كسي بحيو وسي فكرة قد كنت مركو سي دمانيه انا سداس او سي تعيفه وان سمي كنا ايديو كا سابالو استعمالا والسلام عليكم.